kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii kororsa aqoontaada. Dhegaystayaal, barnaamijkeenan toddobaadka iyo kororsa aqoontaada waxa aan ku soo qaadan doonaa faa'iidada ay leedahay sabiibtu. Dhammaantii waxa aynu ognahay in marka canabka oo ku dhiso waxtar fara badan leh marka la qalajiyo uu soo baxo sabiibta, taasi oo barigii hore dhinaca dhaqanka had iyo jeer la samayn jiray in cadceeda lagu qalajiyo. Laakiin baryihii dambe waxaa soo baxay in sabiibta lagu qalajiyo mashiindo, taasi oo canabkii marka la qalajiyo uu soo bixi doono sabiib. Haddaba faa'iidooyin fara badan ayaa ay leedahay isticmaalka sabiibtu. Waxa ay ku fiican tahay had iyo jeer dadka ay calooshu istaagto ama calool istaaga faraha badan leh. Waxaa kaleeto ay kordhisaa dadka xayiiska amase dadka had iyo jeer iyagu aan hilibka badan lahayn ee doonaya in ay dhaqso u naaxaan ayaa waxa ay u kordhisaa miisaan, waayo waxaa ku jirta sonkor fara badan oo dabiici ah noocyadeeda, kuwaasi oo siinaya qofka tamar fara badan iyo in uu had iyo jeer cayilo. Waayo waxaa kaloo ku jira iyada faytamiino fara badan iyo macaadiin, kuwaasoo caawinaya intuba. Waxaa kaloo ku jira oo ka mid a faytamiinada iyo macaadiin fara badan, kuwaasi oo iyagu u fiican dhinaca unugyada jidhka, iyaga oo si fudud had iyo jeer qofku uu jidhkiisu uu u noqonayo qaab furfuran marka la eego macaadiinta faraha badan leh ee ku jirta iyo faytamiinka intaba. Sabiibtu waxa ay hodan ku tahay macdano fara badan iyo iskudhisyo, kuwaasi oo u wanaagsan in ay soo saaraan had iyo jeer sunsaarka. Waayo faytamiin C-ga oo sabiibta laga helaya ayaa waxaa ka mid tahay waxyaabaha jidhkeenna u fiican oo sunsaarka ah. Sunsaarkaasi oo had iyo jeer aynu dhinahno waa waxyaabaha free radicalska ama waxyaabaha jidhkeenna ku soo bira ee amba cuntooyinku ha keenaan amba daawooyinka faraha badan leh ee aynu farmasiyada kaga miisanayno. Sidaa darteed ayaa ay u fiican tahay. Waxaa kaleeto ay u wanaagsan tahay dadka qaba had iyo jeer dhiig karka, waayo waxaa la og yahay in ay sabiibta ay ku jirto hodanna ku tahay macdanta loo yaqaano potassiumta. Waxaa kaleeto oo ay u fiican tahay sabiibtu dadka ay hayso dhiig yaraantu, waayo waxa uu hodan ku yahay macdanta birta amase ironka, taasi oo ka hortagta dhiig yaraanta. Waxaa kaleeto ku jira vitamin B complex oo muhiim u ah samaysiga unugyada caadiga ah amase unugyada cadcad ee dhiigga. Vitamin B complex-ku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha had iyo jeer aynu uga baahannahay maalin walba in aynu jidhkeennu uu ka helo inta uu u baahan yahay. Waxaa kaleeto sabiibta ku jira maadooyin jeermis dila ah, kuwaasina waxa ay la dagaalamaan jeermiska bakteeriyada iyo fayraska intaba. Waxa kaloo sabiibtu ay u fiican tahay aragga indhaha, waxa ay ka hortagtaa caadka indhaha had iyo jeer fuula. Waxaa kaleeto ay u wanaagsan tahay dadka leh gaaska, waayo sabiibtu waxa ay yareysaa laabjeexa iyo gaaska iyo calool ololka intaba. Dhinaca kale waxa ay u fiican tahay sabiibtu lafa xanuunka amase dadka had iyo jeer qaba lafa xanuunka, waayo waxaa ku jirta sabiibta maadooyin fara badan, kuwaasi oo ay ka mid tahay macdanta kaalshiyamka iyo maadooyin kale oo isku dhisa, kuwaasi oo dhammaanba u fiican koritaanka lafaha iyo hagaajintooda intaba. Waxaynay sabiibtu ay ka hortagtaa waxyaabaha keena marka loo eego suuska ilkaha gala, waayo waa waxa qura ee macaan ee la yaab kale mucjisada ah ee iyagoo macaan haddana ka hortagaya in ay suuska ay dilaan ilkaha iyo in ilkaheennu ay bololaan amba ay xumaadaan. Waxaa kaleeto ay ka hortagtaa dhammaanba ciridka oo ku dhaca
caabuqa. Waxaa kaloo sabiibtu ay u wanaagsan tahay oo ay hodanna ku tahay nafaqo, carbohydrate, fiber, calcium, macdanta aynu soo sheegnay, iron oo birti ah, magnesium iyo potassium iyo vitamin C. intaasuba waa macaadiin iyo faytamiino aasaasi ah, kuwaasi oo dhammaanba jirkeenna u fiican. sabiibta isticmaalkeedu waxa ay ka horko tagtaa difaaca jirka. sidii hore aynu soo sheegnay, waxaa ku jirta sabiibta macaadiin fara badan, kuwaasi oo faa'iidooyin u leh, waxaana lagu tilmaamaa in ay tahay sabiibto caabuqa mid ka hortagta, isla markaana ay tahay caabuq ka hortaga awood fara badan. sidaa darteedna, sida aynu sheegnay, inay jeermisyada iyo waxyaabaha kale ee xanuunka keena had iyo jeer ay ka hortagto. waxaa kaloo sabiibta isticmaalku u wanaagsan yahay inuu jirku uu yareeyo kolestaroolka xun ee ku jirta amase duxda. dhinaca maqaarka iyo bilicda timaha ayaa cilmi baadhisyo la sheegay, waxa ay sheegayaan in had iyo jeer ay u fiican tahay. dhinaca kale, waxa ay u fiican tahay indhaha, sidaynu soo sheegnay, oo waxay ka hortagtaa caadka ku samaysma iyo murqaha indhuhu in aanay had iyo jeer debcin. waxa kaleeto ay ka kooban tahay oo aad iyo aadna ay ugu fara badan tahay vitamin C-ga. cilmi baadhisyo la sameeyey ayaa sheegaya in ay yareyso dhiigkarka. todobaadkan iyo barnaamijkeenii intaasi ayaan ku soo gabagabaynaa dhinaca farsamada iyo hannaanka. montaajka waxaa ka hagayay waa sacad axmed caydiid oo barnaamijka inta badan inoo habeeya, iyo anigoo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.